gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay weheliyaan xubno kamid ah komishineerada hay'adda dhowrista tayada Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco mas'uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale guud ahaanba mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee gobolka Togdheer kulankaasi oo laga wada hadlay qorshaha 5 sano ee hay'adda dhowrista tayada Somaliland ku shaqeynayso waxaana hay'adda dhowrista tayada Somaliland ay xog ururin ku sameynaysaa midhadhalka qorshaha 5 sano ee ku shaqeynayso dhowrista tayada Somaliland gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf xildhibaan Axmed Cabdi Dhibil gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalay ayaa markii uu soo dhamaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay waxaana ku dheeraaday qorshaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland ee 5 sano ku hawlgalayso iyo sidoo kale sidii loo labanlaab lahaa qorshaha hay'adda dhowrista ee gobolka Togdheer qorshihii 5 sano ee hay'addu ku shaqeyn lahayd annagoo qorshaha hawshiisii ku hawlan ayaan gobolka nimid maadaama gobolkani uu yahay gobol populationkiisu aad u badan yahay maadaama ay Burco tahay caasimadii labaad ee dalka maadaama oo halkani ay tahay goobta ugu badan ee dalka xoolaha laga dhoofiya ay halkan yihiin waxa noqotay aanu ka fursan weynay inaanu xog ururin tayada qorshaha iyaga 5 sano soo socda aanu ku darsano saasaan idinku soo booqanay saaka hadaladeenu isniri iyo wada shaqaynta fiican ee inaga dhaxaysa xafiiskaygan heer gobol iminkan waxaanu diyaar u nahay insha Allah inaanu qorshahaas aanu diyaarinayno in uu mid noqdo mid midho dhal ah oo goob kasta iyo gobol kasta aanu ku dabaqno si aanu u gudano xilkayagii qaranka ee noo dhaariyay aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhaweynta iyo warbixinta aad nasiiseen halkan waxa xafiiska gobolka Saaka nagu soo booqday hay'adda quality control-ka runtii aad iyo aad baan ugu mahadceleynaa waajibaadka qaran ay gudanayaan iyo sidii hawshooda u wadaan baryahan dambaba dhaqdhaqaaq badan ay muujinayeen runtiina hay'addu waxa weeyaan hay'ad muhiim u ah dalka ay tahay in dhammaan shacab iyo dawladba in la xoojiyo la iskarab istaago runtii waxaan iska wareysanay dardargelinta shaqada ay hay'addu ka hayso guud ahaan gobolka Togdheer madaxda xafiisyada gobolka Togdheer ay hayaan sidii aan isaga kaashan lahayn sidii wax looga qaban lahaa kor u qaadista tayada waxyaabaha maaragtay gobolka soo gala maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobolada ugu dadka badan jamhuuriyadda Somaliland wax kastaana maaragtay runtii oo ganacsiina ay iman karaan sidii markaa wax kasta oo tayadoodu ay liidato aan uga wada hawlgali lahayn uga wada shaqeyn lahayn haday tahay waxa magaalada gudaheeda la keeno iyo haday tahay wixii ka soo galaya maaragtay magaalada dibadda ka soo galaya Commissioner Faisal Maxamuud oo kamid ah komishineerada hay'adda dhowrista tayada Somaliland ayaa isaguna u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer dawladda hoose iyo sidoo kale cid kasta oo la shaqeysa hay'adda dhowrista tayada Somaliland waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Xamse waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda isduwaheeda oo isna runtii aan leeyahay ku mahadsan tahay shirkana ka soo qayb galay una soo dirtay xubnad ka tirsan customka ama gudoomiyaha customka beer waxaan halkan uga mahadcelinayaa dawladda hoose oo shir wanaagsan baa ka dhacay si wanaagsan baan isu afgaranay waxaan mar labaad u mahadcelinayaa customka iyo wasaaradda maaliyadda ilaa heer wasiir gabagabadiina gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo xubnahan kamid ah komishineerada hay'adda dhowrista tayada Somaliland waxay kulan la qaateen guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer kulankaasi oo laga wada hadlay dardargelinta howlaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland u haysta guud ahaanba qaranka Somaliland iyo sidii shaqaaluhu labanlaab lahaayeen dadaalkooda shaqo Khalil Barrawran TV-ga qaranka Somaliland magaalada Burco